balse xaafadeed ka soo baxay gudaha dalka Spain ayaa maanta oo Khamiis lagu shaaciyay in Real Madrid ay tartan gaar ah ku garaacday kooxaha Barcelona iyo Liverpool. Sida laga soo xigtay wargeyska Mundo Deportivo ee dalka Spain, website-ka rasmigiisa ee kooxda, Real Madrid wuxuu leeyahay booqashayaasha ugu tirada badan adduunka oo dhan marka loo fiiriyo kooxaha kale sanadkii afaraad ee isku xigta ayayna sidaasi sameeyeen. Warbixintan ayaa lagu xusay in Real Madrid ay qaabishay in ka badan 2 milyan oo soo booqday bil kasta intii lagu guda jiray sanadkii la soo dhaafay ee 2019. Liverpool ayaa liiskan ka gashay kaalinta labaad sanadkii 2019, waxayna qaabishay 8,360,000 oo soo booqday bishiiba. Kooxda kubadda cagta Barcelona ayaa booska saddexaad ka soo gashay warbixintan laga soo saaray kadib markii ay soo booqdeen website-keeda 812,000 bil kasta intii lagu guda jiray sanadkii 2019. Haddaba waxaa sidoo kale liiskan ku soo baxay kooxaha kale ah Manchester United oo iyaduna heshay 717,000 oo booqdayaal ah, iyo Juventus oo heshay 528,000 oo soo booqday, Bayern Munich iyaduna waxay heshay 518,000, Arsenal waxay heshay 420,000, Tottenham waxay heshay 320,000, Barcelona waxay heshay 306,000, Man City iyaduna waxay heshay 270,000.